marka saxaabada rasuulka radiyallahu anhum nicmadan maanta inagu aan haysanay islaamnimada aan ku abtirsanayna ajdaad awowyaasha kulligood wada islaam ay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam nicmada maysan helin waxa uu nabigu maalin qabuuraha nabigu intuu ziyaartay ayuu nabigu dadkii qabuuraha ku jira u duceeyey saxaabadii la socotay buu nabigu daymoodo wuxuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa markaasay saxaabadu yidhahdeen nabi walaalaha ma nihin miyaa markaa buu nabigu yidhi may ninku asxaabtaydii baa tihiin walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doonaan iyagoon aniga ay arkinna way rumayn doonaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaasay saxaabadu nabiga ku yidhaahdeen yaa rasuul allah adiguna maad soo gaadhin ayaguna kumay soo gaadhina maalinka qiyaamaha seed isku garan doontaan baa nabiga lagu yidhi markaa buu nabigu yidhi meelihii jirhkooga weysada biyaha ay ka gaadhsiinayeen oo cad oo iftiimaysay imanayaan halkaasaa ku garanaya buu nabigu yidhi ummadayda calaamadaasaa ku garanaya marka uu noo duceeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wakiilaha tuuba liman ra'aanii wa aamana bi qofka aniga ay arkay ee i aaminayna hal mar buu nabigu yidhi tuuba waa maxay waa janno weeyaan ama waa war bishaaro nabigu u sheegay uu liibaanay buu yidhi qofka aniga ay arkay i rumeeyey hal mar buu nabigu yidhi qofkaasi uu liibaanay ama qofkaasi jannu leeyahay buu nabigu yidhi laakiin 7 jeer buu nabigu yidhi tuuba thumma tuuba 7 jeer buu nabigu yidhi liman aamana bi walam yaranii qofka aniga i rumeeyey isagoo ay arkinna 7 jeer buu nabigu yidhi qofkaasi uu liibaanay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ikhwaani wa akhawaati walaalayaal dhammaantiin islaamnimada ay dhahay nagu galladaystay waxaa la doonayaa in diinta islaamku wax walba nagala weynaato oo diinta islaamku ayna naga noqon sheegashe ay diinta islaamku naga noqoto maaragtaan camal fal qofka mu'minku been ma sheego mu'minku fula ma noqon karaa haa uu noqon karaa buu rasuulku yidhi mu'minku bakhayl ma noqon karaa haa uu noqon karaa buu nabigu yidhi sallallahu alayhi wasallam mu'minku been ma sheegi karaa buu nabigu yidhi mu'minku been waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo ree magaalnimo mu'minku been ma sheega buu nabigu yidhi mu'minku beenta iyo iimaanku isma galaan labadaasi isma galaan haddaad ballan qaadaana ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya buu nabigu yidhi haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 3 ummaduhu way ku jiraan 3na ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi 3 khasladood 3 sifa haddii ummad meel degan laga helo ummaddaasi way riiq dheeraataa way barakowdaa horumar bay gaadhaa nabad bay helaan cadaalad bay helaan cizi bay helaan 3 arrimood haddii ummad laga helo haddii madaxdeeda laga helo oo dhallinyaradooda laga helo oo odayadooda laga helo oo haweenkooga laga helo oo ubadkooga laga helo oo cuqaashooda laga helo oo salaadiintooda laga helo 3da haddii ummad laga helo ummaddaasi way jiri ummaddaasi wayna riiq dheeraana way barakoobi ammaanada waa inaan ilaalinaa cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad facdilu walow kaana daa qurbaa baa ilaahay cadaalad sameeya walow qaraabadiinaba ha noqotee gabadh reer madiina ayaa cahdigii nabiga sal allahu alayh wasalam ayaa dembi bay gashay ku dhacday xadka ayaa la marinayaa markaasay saxaabadu yidhaahdeen gabadha xadka ha laga dhaafay waa gabadh shariifade ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi nebigu dadka saxaabadu wuxuu ugu jecel yahay usaama binu zayd buu ugu jecel yahe usaamaha loo diro usaama ha u sheega buu yidhi ayaa la yidhi markaasuu usaama binu zayd baa nebigu u yimid sal allahu alay wasalam deedna markaanuu nebiga u sheegay markaasuu nebiga wejigiisii baa bedelmay atashfacu yaa usaama ma waxaad ergo u tahay xad xuduudda ilaahay ka mida in la mariyo ayaad adiguna ergo uga taho gabadha xadka in laga dhaafo miyaad rabtaa markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ummadihii inaga horreeyey wixii lagu halaagay baa nin sheegi kooga daciifkaa haddii uu dembi galana xadkay ka jarayeen oo way marinayeen kooga maaragtaane shariifkana way ka dhaafayeen wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi faaduma bintu muxamed hadday wax haddo ilaahay kamaba yeelin kamana yeelee gacantaan goyn lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam saasaa nabigeennu xuduudda bini aadamka iyo cadaaladda u ilaalinayay qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof cadaalad samaynaya ayaad cadaaladda u samaynaysaa ubadkaaga cadaaladda u samayba shareecaddu ku leedahay
haddaad laba xaas aad leedahay reerahaaga cadaaladda u ilaali. nin baa nebigu yimid oo ku yidhi yaa rasuul allah ilmahaygii hee faraskaa isaga ayaa ku deeqoo siiyey. markaabuu nebigu ku yidhi inamadaadoo dhan faraska ayakana mid midna u wada siisay. markaasuu yidhi maye isaga ayaan jecelaho waan u gartoo waan siiyey. markaabuu nebigu yidhi anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa buu rasuulku yidhi. xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. camar binu caas saxaabigii la odhan jiray ayaa majmac ay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi nebi maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. markaasaa lagu yidhi may ha degdegin baa lagu yidhi camarow, may anuu nebigu dadka iigu jecel yahay, maya ka daa iwaan weydiinaya waad arki doontaan. salaaddii markii laga baxay nebigu ummadda calayhi salaatu salaam wacdinaya ayuu camar binu caas gacanta taagay. yaa rasuulallah su-aal baan qabaa, su-aashaasi waa maxay? dadka ayaad ugu jeceshahay bal ii sheeg. markaabuu nebigu yidhi caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. ma aha jacaylku, cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. waa la weydiiyey nebiga dadka ayaad ugu jeceshahay? caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. markaabuu camar u xishoodo wuxuu yidhi xaasaskaaga ma aha, raggaa ka hadlayaa saxaabadaada. markaasuu nebigu yidhi aabbaheed baan ugu jecelahay. markaasuu yidhi haddana cumar binu khadaab buu nebigu yidhi halkaa markaan maraya saddexdii qof ee u horreysa aan iska waayey ayaan iska aamuso waxaan ka baqay inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. jacaylku waa cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. lidaalika xaasaskeena xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. mas-uuliyadda ummadeeda hayso intay doonayba ha noqotee waa inaad u cadaalad samaysaa. saddex khasladood oo khisaalka aan soo sheegnay ka soo horjeeda hadday ummaduhu la yimaadaan ee ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan. dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. nin boqor ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi waan dhammayna kaale naga guddoon. jidka uu sii marayey ee qasrigiisa loo marayey aqal yaroo cariishoo buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. boqorkii baa yidhi aqalkan ayaa leh, waxaa la yidhi islaan duqa ayaa leh, islaan duqa ayaa leh. aqalkan aqalkaygu iga bahdile cagaf mariyo qaada buu gebigiisa buurka tuura buu. islaantii duqdahayd ma joogto, way timiday, galabtii bay timiday. meeshii waxay arkeen waddaa laga dhigay meeshii. markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. xagganay u wareegtay, way weyday. wax xataa qorye iyo wax ka hadhay way weyday. askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi ka dhaqaaq meesha ayaa. markaabay tidhi maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? maya dhulka lama rogino, dhulku waa sax weeyaane xaa kaa maqan sheegadaa lagu yidhi. markaabay tidhi aqal cariish oo buula ayaan meesha ku lahaa ayaa iga qaaday, maad aragteen? waxaa la yidhi waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. boqorkii baa yimid oo yidhi aqalkaygiibu fool xumeeye qaada oo maaragtaane kala tuura. deedna waa la qaado buurtaasaa laga tuuray aqalkaagii. oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto waxay tidhi yaa rab waadigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. anaa dulmiga iska xarimay baa ilaahay yidhi. ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa ku yidhi addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeele ha isku xadgudbina baa ilaahay yidhi. yaa rabbi anigu haddaan maqnaa adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey, maxaad addoonka iga qaban weyday bay ku tidhi. duca badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. waxay tidhi yaa rabbi adigu miyaanad joogin bay ku tihi markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey adu miyaanad joogin? sawdigii yidhi ma anigaa dulmiga iska xarimay, misee lay dulma adu maanad joogin? ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, oo u arguda addoomihiisa. ilaahay dabayl intuu ilaahay keenay qasrigii intaa oo sano la dhisaayey, dabayl baa ilaahay intuu ka qaaday isagana buurta uu ilaahay darajiisa ka tuuray. lidaalika dulmiga waa xaaraan weeyaan. ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana ummaddaasi way duntaa, hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana ummaddaasi way riiq dheeraataay, way barakowda, wayna jirtaa. muslimiintu walaalayaal, haddii mar ilaahay naga dhiga dad muslimiin aa shahaadanaya waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa,
diinteena islaamka waa inaan isku qadarinaa, diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinaa, jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa. xuquuqda jaarka waa saddex bay culimmadu yidhahdeen. jaar xaq keliya uu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaar saddex xaq buu kugu leeyahay. jaarka xaqa keliya kugule waa jaarkee? waa jaarka gaalka. qof gaala daristii ka soo qaad, isku diin ma tihiin, waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay, jaarkaaga xaqiisa ilaali. cabdillaahi bin cumar bnu khadaab radia allahu canhuma ayaa dariskiisu nin yahuudiya ayuu ahaa. cabdullaahi markuu ka yimaado masaajidka, reerkiisa wuxuu ku ohan jiray, cuntada aad kariseen jaarkeen wax muuga geyseen buu ohan jiray. bal firs, waa yahuudi. nin yahuudiya ayaa yidhi aqalkayga waan gadayaa, layga iibsado, waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke. markaasaa lagu yidhi qiimihiisu waa imisa? waa 120 kun oo dirham buu yidhi. markaasaa lagu yidhi aqalka qiimihiisu waa 20 kun, boqolka xageed ka keentaa lagu yidhi. boqolku waa runtii, aqalka qiimihiisu waa 20, laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ilaah darisnimadiisaa boqolku ku iibinayaa buu yidhi. waana kuma sheekhaasi? waa cabdullaahi ibnu mubaarak, allah u naxariiste. qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho. saad xuquuqdooda u ilaalinaysid waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan. tani waa addoontii, kani waa addoonkii ha odhanine, kani waa bani aadamo ilaahay baa karaameeyey. adigaa lagaa rabaa islaamnimada ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u damqato, ood u bandhigtaa diinta islaamka. xilka diintuna inuu wada saaran yahay. nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac ula dardaarmay nebigu ummadiisa. dardaaranadiisi waxaa ka mid ahay, aniga nebigama dambeeyo, inakana uban inagama dambayso, kaa maanta shaahida ila joogow kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi. raggii markaa nebiga la joogay baa isxil qaaday, way qaadeen oo risaaladan iyakayna soo gaadhsiiyey. diinku zaman walba dad bay leedahay oo u kaca. zamankana xilki diineed inaguuna saaran yahay. haweenka xilka diineed baa xil diineed baa saaran, odayada xil diineed baa saaran, dhalinyarada xil diineed baa saaran, gabdhaheena dhalinyarta xil diineed baa saaran. marka diinta aan ka shaqayni weynay, waxaa dhacday mujtamacii muslimka ahaa in dhalinyaradu dad kale ay ku daydaan, oo dhaqan dad kale aan qaadano, oo caqli dad kale ay leeyihiin aan ku soconno. maxaa keenay in layna bedilo? maanta waad ogtihiin mujtamaca islaamka meeshay dooni lahaa joogaane waa layna bedelay, waa layna saameeyey. maxaa lagu saameeyey? dadka dadaalaya waxay wadaan baa ku soo geli. adigu laakiin haddaad dadaali lahayd, xaqa adigu aad wadda ummadda kala gaari lahaa. naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ugu nasteexaynayaa inaan diinta dadaalkeyga aan u kacno, oo aan culummada keliya iyo mucallimiinta iyo ducaadda keliya aan ku eegine, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, madaxdeenna, mijaheenna, caamadeenna, culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, inaan diinta dadaalkeyga gacmaha isku qabsanno oo nidhaahno wactasimuu bixabli illaahi jamiican. inaan sidaa diinteena u wada kacnay insha allah, wada diyaar garooba insha allah. soo diyaar ma nihin insha allah?